halkani waa warqabad tv qodobadaad ku daawan doontaan warka iyagana waxa kamida general odawa yusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu si toos ah uga ceyriyay howlgallada kala duwan ee ka dhanka ah shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka ciidamadii badbaado qaran iyo saraakiisha hoggaaminaysay general odawa ayaa sheegay in marnaba howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee howlgalladan ay saameynaya aan si naba loogu aamini karin ciidamadii la magacbaxay badbaado qaran oo dhowr jeer fashiliyay howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen gobollada kala duwan ee dalka. Jeneraalku waxa uu ku dooday in magaalooyin ay gacanta ku dhigeen ciidamada gorgor ee kumaandooska ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan NISO islamarkii dambena ay ka soo baxeen lagu wareejiyey ciidamada badbaado qaran ayna meel cidla ah deegaanadii kaga tageen. Beesha Afgan waxay si toos ah u caddaysay inay isaga baxayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadeeda ayaana inta badan ka soo baxay deegaanadii ay dhowaan qabsadeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha ayaana u muuqata in si weyn hadda ay isku diidan yihiin jeneraalka isla beesha ka soo jeeda ee odawa Yuusuf Raage. General Biixi ayaa sidoo kale taageeraya General Odawa iyadoo labada dhinac ay isku afgaran laayihiin howlgallada iyo qaabka ugu muhiimsan ee loo wajahayo, iyadoo qaar ka mid a dadka deegaanka ee beesha ka soo jeeda ay ku bannaanbaxeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar Roob oo Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u soo noqday afhayeenkii iyo hoggaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaabna, waxa uu si toosa kaga biyadiiday islamarkaana uu ka dhuntay wadaaddada suufiyada oo si toosa xus ugu qabsanayay tiyaatarka qaranka, waxayna ku casuumeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta. Mukhtaar Roob ayaana si cad u diiday inuu raaco ra-iisul wasaaraha oo halkaas u tegayay si uu ula hadlo wadaaddada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka iyagii aan ku bilaabo. General Odawa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu si toosa u ceyriyay ciidamadii badbaado qaran iyo saraakiisha hoggaaminaysay. Jeneraalka ayaana waxa uu si cad u sheegay in ciidamada badbaado qaran iyo saraakiishii hoggaaminaysay ay si walba ugu fashilmeen howlgallada kala duwan ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Jeneraalku waxa uu hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hoggaamisa ciidamada aysan diyaar u ahayn hadda inay si toosa uga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Jeneraalku waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim ay u tahay tillaabo walba ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay si toosa doonayaan inay uga libkeenaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu se sheegay ciidamada badbaado qaran ee howlgallada qaybta ka ah in si weyn dhowr jeer ay u fashiliyeen howlgallada kala duwan ee ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Jeneraalku waxa uu sheegay fashilkan inuu ka dhacay qaybo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo si weyn howlgallada ay uga socdaan deegaano dhowr ah oo ka mid tahay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal toosa ku galeen. Waxa ugu dambeyn la wareegay ciidamada kumaandooska gorgor iyagoo halkaas si cad ugu gacangeliyay ciidamadii badbaado qaran oo markii hore dagaalka si weyn u galay, isla markaana ugu dambeyn laga saaray dagaalka iyo dadka deegaanka. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo maalmo dagaal qaraar ka dhacay, isla markaana duqeymo lala beegsanayay kadib ay la wareegeen ciidamada kumaandooska ee gorgor, waxay u gacangeliyeen ciidamada badbaado qaran oo u badan saraakiisha milatariga iyo dadka deegaanka. Milatarigu isla markiiba way ka soo baxeen markii ciidamada gorgor ay ka soo baxeen, taasoo muujinaysa sida ayse ciidamadan ugu diyaarsanayn inay jilibka u dhigaan dagaalyahanada Al-Shabaab, dagaalkana ay kala hortagaan. General Odawa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inay sameynayaan tillaabooyin kale oo wax looga qabanayo, isla markaana ciidamada dowladdu ay dagaalka ku geli karaan. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay hadda ciidamada badbaado qaran in gebi ahaanba ay ka baxaan howlgallada, isla markaana ay faarujiyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Meelaha sidoo kale jeneraalku uu ka sheegtay ee ay fashiliyeen ciidamadii badbaado qaran waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee milatariga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa howlgalkan ka qayb qaatay. Waxa uu saameeyey deegaanka Waxaya, deegaano kale oo Tirabeera oo ka agdhow, iyadoo markii dambe lagu dhowaaday dhankaasi magaalada Ceelbu. Saraakiisha milatariga Soomaaliya
ayaa markaa ay qabteen kadib magaalada waxay isaga bixeen deegaanka iyagoo sheegay in laga doonayo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii kale ee beesha ahaa ee la socday inay si toos ah u difaacaan deegaanka balse saraakiishii badbaado qaran waxay durba ka baxeen markii ciidamada dowladdu ay ka ruqaansadeen jeneraalku waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay jiraan qorshayaal kala duwan oo dowladaha Mareykanka iyo Turkigu ay wax ka og yihiin la isna tusay in wax looga qaban karo dagaalka Al-Shabaab qorshuhu wuxuu yahay in ciidamada dowladdu marka ay magaalo qabsadaan ay u daayaan dadka deegaanka iyo ciidamada beeleedka halkaas ku sugan isla markaana iyagu ay magaalada isaga baxaan tagaana duleedka magaalada si Al-Shabaabka weerarka iyo kuwa doonaya in ay arbushaan magaalada ay baadiyaha isugu helaan taasoo ka dhigan in hadda ciidamadii badbaado qaran ay fashilinayaan tilaabo walba oo ciidamada dowladdu ay halkaas ka qaadi lahaayeen isla markaana ay wax uga qaban lahaayeen beesha abgaale uu ku dhashay madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxay gebi ahaanba ku dhawaaqeen inay isaga baxeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab beesha qaybo ka tirsan waxayba bilaabeen barnaamijyo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ee sababule sawirro la baahiyay waxay muujinayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha abgaal oo wata qoraallo kooban ay ku qoran yihiin inaysan doonayn abaabulka qabiil iyo sidoo kale beel si gaar ah u haysata beesha abgaal gudaheeda waxaa ka dhacay maalmihii la soo dhaafay dagaalo qaran iyadoo dagaaladana inta badan ka dhacayeen deegaano hoos yimaada magaalada Cadare ee gobolka Shabeelaha Dhexe hadda waxay dhinacyadu isku xaglinayaan in midba kan kale uu dowladda Soomaaliya hub ka soo qaatay isla markaana uu doonayo kan kale deegaankiisa inuu qabsado saraakiisha ciidamada badbaado qaran oo beelahan abgaal ee isdagaalaya u kala dhashay ayaa hubka isugu dhiibaya maleeshiya beeleedka qaybtood waxay sheegeen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu jifadiisa u yelinayo isla markaana hubka uu soo dhiibayo iyagoo si toos ah soo qaatay boorar ay ku sheegayaan in gabi ahaanba ay isaga bixeen dagaalka Al-Shabaab aysan aqbali doonin in si toos ah uga qayb qaataan dagaalka sidoo kale waxay ka digeen in beelaha qaybtooda hubka soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya ay weeraraan deegaanadooda iyagoo ku gabanaya in Al-Shabaab ay la dirirayaan taas beddelkeedna waxay sheegeen in iyagu deegaanadooda ay difaacan doonaan xitaa haddii ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab Mukhtar Roobo Cali Abu Mas'uud wasiirka diinta ee qaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu muuqdaa durba inuu bilaabay kooxaysi gudaha dowladda federaalka Soomaaliya wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ee loo yaqaan suufiyada ayaa tiyaatarka qaranka waxay ku cusayeen allaha u naxariistay sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo ka mid ah culimada waaweyn ee dunida islaamka laga yaqaan xuskan waxay ku casuumeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka diinta ee qaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya balse markii uu ra-iisul wasaaruhu soo aaday xuska wasiirka diinta ee qaafta waxa uu si cad u sheegay in gabi ahaanba uu aaminsanayn wadaadkan iyo sidoo kale waxa uu macnihiisu yahay wuxuuna iska diiday inuu ka qayb galo wadaadada suufiyada ayaa dhankooda ilgaar ku eegaya wasiirka diinta ee qaafta iyagoo sheegaya in dhinaca uu xaglinayo isla markaana isu aamini karin hoggaamintiisa warka warqabta TV-na waa intaas nabadgelyo.